ومفروض قلبيد وفاهمين كيف بيصيد وقين على الشواب لو وقع يستيب ولا فلاي حيث هاي فاهمين تنهي بيحسي معامل كون فرق البيت اي لو وقع يستي الشباب با سيدي اي وقود اي اندري هالكن محاش سكوك تاي حكت المقالكن يا نكولا وذا يدونا الى سعو اي نكو بلون اي سليقيو اي كوه دا على الشباب كل اي دا هاي قوة الكباي قرحان ديگان كبولا فلاي وهو سيگا ديگمدا بورها كبا يا لشيء إن ما أنت تقين لو بطل ما ما يسوي خواري تال شباب با سر رسمية وده بنان الله ما هو خسارة كده شيء تقين تاسي لكن ما ملك كونفور قلبيد أي شيء على شباب وخسارة ولا سكسو قاري تقين تاسي تقين تن يا وحال الله بيكسري حنا على شباب وقصنا على كاسي وزير كامل كونفور قلبيد حسن عبد القادر أي إذا عدا بيه وشيء إن تقيمها شيء لو بربري حرامي كيت كوها على شباب ايه ديگان كبولا فلاي وزيركا هيا الشيئين لبربري حرام بدن او كوه دا يو كي سنايين هوب اقب عفماد يو قادي دقالا وحونا الشيئين خسارة اولوس لو قارسي كوه دا سيدو كلا وحالا ويدي وزير كاوني كوفر قلبيد ان خسارة وكسو قاري داد ري دا يين كلا وحونا الشيئين اد لوغا دير صدي توقين تاسي اسلام ركانا ايسان جنو وحيالو كسو قارتي شعب كا تيغان كبولا فلاي ايا هوستا قدق مدى بورها كوا ايا قوال كباي هنا كيم ديا ديغان ندي ايات كو جوغتو كوه دا على شباب با وزير كا امني يكو فرق البيد وحو شيغين ديغان كوه دا لغو دقي ايا بولا فلاي ايا بر ايا دقالا وقا دا داد كاقنا عصاد ديغان كمامو الكاسي ويرترين ودان بنتي وزير حسن عبد القادر ايو شيغين دوقين تاسي اي هرع او تاي بلاوي دو جيغ لباد اي ديالك او سيد او شيغي او ديار قروبين داد كي يو مامول كا كونفور قلبيد مالمي هي او دن بي اي ديگي انكي كونفور قلبيد وحال كسو دي ابابو الحوغن او كوادن كوهدو هال شفا ميلا هاي كي سوي يهين مامول كاسي وحان هاتن ديگي انكي بولا فلاي وهو سيغد ديگمدا بور حكابا كراي دوقين حوغن او كوادن خواريجتي هالكاسي كو سوغنايد وحان اي شيكتي مامولكا كونفور قلبيد انو سو غاري خساري اللي حال ديا بل ساي سان شاين انتو ياي خسارة لقاسي خواريجتي هالكاسي كو سوغنايد شباب ايا بولا فلاي وحاي كل هيد قوب يا حفيس او ياري جرتي دمان قنا عشتا دا كود دقن هالكاسي يو مركاسي كقاي جري لعقا بادا تقالاه وقبودن اي مامولكا كونفور قلبيد كقادانا ee halkaas uu soo xaroon jirtay balse haatan qowaadiisii halkaas ku sugnayd ayaa kala caray waxaana ku dhintay dhowr halkay ku dhaawacmeen tiro badan balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimatay inta dhaawacantay balse khasaaruhu ayaa waxay sheegtay maamulka koonfur galbeed inuu yahay mid aad u xoogan maadaama saacado la duqeynayay sababkii halkaas ku sugnaa si kastaba dowladda Mareykanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa alaa waxay ka qayb qaataan howlgalka haatan uu la jiro qawaadiisa Al-Shabaab iyagoo ka caawiyay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka cirka ayna geysan khasaare ku aadeen qawaadiisa halkaas ku sugan iyadoo horey u jireen horjoogayaal iyo mas'uuliyiin ka tirsan kooda Al-Shabaab haddii waxa la filayaa in maamulka koonfur galbeed uu ka soo saaro khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo duqeyntaasi loo geystay qawaadiisa Al-Shabaab waxayna sheegtay in haatan ay guulo waaweyn soo yeeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamay deegaanka Buula Fulay iyagoo garab keelay saaxiibada caalamiga oo duqeynaya khawaariijta halkaas ku sugnayd Galbeed oo faahfaahin ka bixiyay duqeynta Al-Shabaab loo u geystay Buula Fulay waxay tahay faahfaahintan ay bixisay maamulka Koonfur Galbeed ee loo u geystay Shabaab sidee ayay ku dhaceen dagaalkan محاش كوك تاي حكتر مقالكن يا نكو لو داي دونا الى سعو اي نكو بلون اي سلقيو اي كوه دا شواب كول اي دا هاي قوة الكباي غرهان ديگان كبولا فلاي او هو ساق ديگمدا بورها كبا اي على الشيغي ان مهان تدوقين لو بطل ما ما يساوي خواري تال شباب با سر رسميا وده بنان اللو مو اي خسارة كده شي دوقين تاسي لكن ما ملوك كونفور قلبيد ayaa sheegay in Al-Shabaab uu khasaare uu iska soo gaaray duqeyntaasi duqeyntan ayaa waxaa la beegsaday xubnaha Al-Shabaab oo ku sugnay halkaasii
wasiirka amniga koonfur galbeed xasan cabduqaadir ayaa idaacadda v o a u sheegay in duqeymahaasi lagu burburiyey xarumihii kaydka u ahaa al-shabaab ee deegaanka buulafulaahi. Wasiirka ayaa sheegay in la burburiyey xarumo badan oo kooxda ay u keysanaayeen hub, agab caafimaad iyo gaadiid dagaal, wuxuuna sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale waxaa la weydiiyey wasiirka amniga koonfur galbeed in khasaare uu kasoo gaaray dad rayidayeen kale, wuxuuna sheegay in aada looga diirsaday duqeyntaasi isla markaana aysan jirin waxyeelo kasoo gaartay shacabka. Deegaanka Buulafulaahi ayaa hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, wuxuuna ka mid yahay deegaanada ay aadka u joogto kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga koonfur galbeed wuxuu sheegay in deegaanka kooxda lagu duqeeyey ee Buulafulaahi uu ahaa bar ay dhaqaalaha uga qaadaan dadka ganacsada deegaanka maamulkaasi ay ugu yeer jireen. Ugu dambeyntii, wasiir Xasan Cabdulqaadir ayaa sheegay in duqeyntaasi ay horudhac u tahay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka, oo sida uu sheegay ay u diyaar garoobeen dadka iyo maamulka koonfur galbeed. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa deegaanka koonfur galbeed waxaa ka socday abaabul xoogan oo ku aadan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, waxaana haatan deegaanka Buulafulaahi oo hoostaga degmada Buurhakaba ka dhacay duqeyn xoogan oo ku aadan khawaariijtii halkaasi ku sugnayd, waxaana ay sheegtay maamulka koonfur galbeed inuu soo gaaray khasaare lixaadle, balse aysan shaacin inta uu yahay khasaaraha la gaarsiiyey khawaariijtii halkaasi ku sugnayd. Shabaab ayaa Buulafulaahi waxay ku lahayd goob iyo xafiis ay ugu yeeri jirtay dhammaan ganacsatada ku dhaqan halkaasi, iyagoo markaasi ka qaadi jiray lacaga baada dhaqaalaha ugu badan ee maamulka koonfur galbeed ka qaadaana ee halkaasi uga soo xaroon jirtay, balse haatan khawaariijtii halkaasi ku sugnayd ayaa kala cararay, waxaana ku dhintay dhowr halkay ku dhaawacmeen tiray badan, balse lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimatay iyo inta dhaawacantay, balse khasaaruhu ayaa waxay sheegtay maamulka koonfur galbeed inuu yahay mid aad u xooggan maadaama saacado la duqeynayay shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Si kastaba, dowladda Mareykanka iyo saaxiibada caalamiga ayaa ala waxay ka qayb qaataan howlgalka haatan ula jiro khawaariijta Al-Shabaab, iyagoo ka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya dhanka cirka inay geystaan khasaare ku aadan khawaariijta halkaasi ku sugan, iyadoo horey u dileen horjoogayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa la filayaa in maamulka koonfur galbeed uu kasoo saaro khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi iyo duqeyntaasi loo geystay khawaariijta Al-Shabaab, waxayna sheegtay in haatan ay guulo waaweyn soo yiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dagaalamaya deegaanka Buulafulaahi, iyagoo garab ka helaya saaxiibada caalamiga oo duqeynaya khawaariijta halkaasi ku sugnayd.